dalka maraykanka gaar ahaan gobolada bari waxaa ka socda duufaano baraf wata oo lagu tilmaamay kuwa taariikhi a waxay sababeen dhimashada koob iyo sodon qof afar qof ayaa ku dhintay kalaraadho ugu yaraan labiyo tan kalena waxay ku dhinteen new york gobolka new york ayaa kamida gobolada sida aadka u saameeyey barafka daya meelaha ugu sii dara waxaa kamida magaalada bafalo oo ku taala galbeedka new york baasaabkan oyokathi ayaa sheegtay inay la mid tahay aag dagaal baabuurta ayaa la arkayay labada dhinacee waddooyinka waa wax laga xumaado ama laga naxo ayay tidhi saraakiisha ayaa xaalada deegaanka bafaalo ku tilmaamay mid halis oo aan horay loo arag gaar ahaan meydad lagu dhex arkay baabuurta sidoo kale mas-uuliyiintu waxay sheegeen in adeegyada degdeg ah aanay awoodin inay la tacaalaan xaaladan adag barafku wuxuu gaadhay qiyaastii laba dhibic afar mitir oo nolosha khatargelinaya gaar ahaan marka ay korontadu tagto tan ayaa kusoo beegantay xilli loo dabaaldagayo o ciida krismaska balse qorshayaasha dabaaldaga waa la joojiyey waa mid ka mida dufaantii igu xumaydee muddo tobnaan sano ah waxaana la joojiyay in ka badan kun iyo shan boqol oo duulimaad xaddi sida uu sheegay website-ka gaarka ee dabagalka la idhaahdo falight aware dabeylaha barafka wata ayaa socday muddo shan cishaa